عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان. وعزاء جمع الناس فيها واحد فقليلها وكثيرها زيان. فإلى متى كلفي بما لو كنت تحت الأرض ثم رزقته لأتاني. أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة دي تضبط برنامج في عنتظر عافيمات كله. صايدين كبر حلقة هذا الصوت إن شاء الله. حلقة وحنا كشيكين هيلبك. إن شاء الله تعالى وحنا رجينا هيلبك فوائد ديسة خسارة ديسة كورما لقوني كرهدي لعناية محاكواني اللي تنتصر من هذه الجوة إن شاء الله خير أكسي. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال هيلبك الشيخ أحمد وسؤال dad badan aan aniga ma garanaysaa dood ee naga dhex dhacday hilibka waa kala saaraynaa waxaan u kala saaraynaa mawduucan saan sheegnay dadka badan wuxuu ku wajahan yahay Soomaalida ku nool qurbaha Mareykanka iyo Yurub buu ku nool yahay North America iyo Yurub buu ku mutaqaana wajahan yahay Soomaaliya haddii aan ka hadalno laftarkeeda su'aalo badan baan ka keeni karaa laakiin waxaan ka wada shalay markaan sheegaynay waad ogeed shuruudahan u dhignay hilibka waxaan dhahnay ma garanaysaa hilibka waa inuu ahaado markaad wax hilib cunaysid ama digaagad ha ahaato ama hilib ari ha ahaato waa in mataqaanaa meel beer fiican hilibkaas oo mataqaanaa lagu qoodiyay grass fed waa inay ahaato shardiga koowaad grass fed kaas waxay ku saamaxaysaa in mataqaanaa hilibkii ama xoolihii markaas aan la durin oo ma garanaysaa aan lagu kornin in la bacrimiyo aan loo korin shardiga labaad wuxuu ahaa in ma garanaysaa aanan meelaha la geliyo xayawaanada xoolaha meelaha la geliyo oo cage-ka ah oo ma garanaysaa guryaha oo kale u sameeyeen inaan la gelin ayay ahayd kan kalena waxay ahayd waxa waaye ii sheeg inaan waxyaalaha hormoonka dadka kor u kiciya aan lagu durin ha marka waxaad arkaysaa wadamadan hadda aan joogno xoolihii waxaad arkaysaa inta la soo geliyo saf dheer in ma garanaysaa machine lagu gowraco markii hore waxaad arkaysaa in iyagoo cirbado lagu duraayay oo kor u soo waxis marka dhaqaatiirta ku takhasustay arrimaha nutritionka iyo dietka talooyinka ay jeediyeen baan rabaa in uu soo jeediyo walaalaha waxaa laga yaabaa in maskaxda ay qaadan weyso marka hore waxaa jirta waa google garayn kartaa waa raadin kartaa meel walba ka raadin kartaa 100 maado oo la ogaaday dadkan halkan ku nool in kansarku uu sababtooda uu ku dhaco 100 maado oo kansar cause gareeya jira 100kaas maado hilibka ku jira sababta ugu jirana waxa waaye hilibkii organic ma aha tan kale meesha ku jirto waxa waaye oo taas ay culimada ay ku dareen hawshan ku takhasustay waxay yiraahdeen maadada ugu weyn ugu fiican oo laga helo hilibka waa proteinkana waxa waaye haddii aad iska badisid waxyaalo dhibaatooyin badan ku keeni kara dhibaatooyinka ku keeni karo waxaa kamid ah in macnaha xataa kaliyaha dhibaato u keeno proteinka iska badiyo macnaha indhahay ku arkay waxa waa ligama sheekeenayo waa wada sheekeysanay proteinka faraha badan awadeed ayaa lagu yiraahdaa ninkaas ayaa dhibkan ku keenay marka waxa la yiri next 5 years ama 10 years kaliyahaaga waxa waa khatar ku jira inay silaalisid طيب hilibka waqti oo hilibka ugu fiican hilib hilibka ay waa digaag oo soo sheeg hilibkan gaduudan maxaa ku waani lahayd dadka jecel inay cunaan okay talada aan ku waani lahaa waxa waaye hilibka waa cuni kartaa once a while weekly hal jeer ama laba jeer labada isbuuc hal jeer waa cuni kartaa hilibka macnaha waxa waaye wax meeshan mataqaanaa wax walba diinteena dhexdhexaad weey wax walba marka ina iska badisid baldiida dad waxa arkaysaa subaxii galabtii habeenkii cun hilibka cuna saas looma baahno waqtiyada ugu fiican hilibka cunaysid aad cuni kartid waxa qadada oo kale waa cuni kartaa hilibka habeenkii wixii loo gaaro galinka dambe inaad cuntid looma baahno laakiin wixii loo gaaro barqadii 11 meelahaas ama 12 oo kale waa cuni kartaa markaas waxa waaye still jirkaagii iyo lafahaagii murqahaagii waxa waaye way sii shaqeynayaan proteinkaas way u baahan yihiin inay cunaan xoolaha cuntooyinka kale asiga dheefshiidka ma kala culus yihiin mise waa isku mid
qofka hadduu mathalan spinach cuno ama salad uu cuno iyo hadduu hilib cuno dheefshiidkiisa ma isku sii u shiidaa mise waqti badan u baahan yahay kana waqti yar u baahan yahay may isku si uma shiido haddii aad rabtid calooshaada inaad socodsiisid hilibka waa iska dhaafaysaa hilibka waxa waaye xoogaa uu ku haynayaa protein waaye fiber uu leeyahay waxaa laga yaaba musqusha inaadan aadin baa laga yaabaa laakiin gaajo uu kaa ilaaliyo ilaa xoogaa marka faa'iidadaas uu leeyahay wax yaraan rabaa inaan ku daro hilibka intaan ka bixin ka hor haddii aad go-aansatid hilib inaad cuntid shuruudahan soo socdo ku karso hilibkaaga kow hilibka markaad karsanaysa hilibka already markii horeba saliid buu leeyahay hilibka sax marka waxaa fiican inaad biyo ku karsatid intaad saliid kale ku karsan lahayd waxyaalaha qaladaadka ugu waaweyn dadkan sameeyaan bay kamid tahay saliid baa lagu sii karsanaya marka saliidiisii oo saliid lagu sii daray waa cholesterol socota marka biyo ku karso biyaha ku waxayso ama ma garanaysaa saas soo sheegna oo kale hilib maraqiisa ka warasiga maraqiisa wuu fiican yahay cuni kartaa waa cabi kartaa maraqiisa laakiin maraqiisa dadka qaar waxay sameeyaan maraqiisa ii sheeg si fiican ugu sameeyaan basal ay ku gugooyaan ma garanaysaa broccoli haleyna ku darsadaan maraq fiican oo adaga laga soo saaraa laakiin anagu badanaa waxaa maraqeena biyo u badan yahay marka hilibka haddii aad joogtid North America iyo Europe waxa weeye waxa lagu la talinayaa inaad iska yareysid haddaad iska dhaafi karin talada koowaad saas waaye talada labaad waxa waaye inaad adigu gacmaha ku karsatid oo aad og tahay waxaad ku darsanaysid saliidda aad ku darsanaysid inta la eg tahay hilib biyo aad ku karsatid saas waaye talada saddexaad waxa waaye cunitaankiisaba in ma garanaysa aad wala sababto iyo waqtiga oo asalka hore inay noqoto qadadii wixii ka hore inay noqoto jazakallahu khair walaalaha hilbaha cuno u jeedaan marka ilaahay subhanahu wa ta'ala khayr idin siiyo waxaan sheekeynaa caafimaad waaye marka adana naftaada xukuntid waa iska advice waaye waxaan rajeynayaa marka qof walbo sida caafimaadka ugu dadaasho inta haduu dhakhtar tagi lahayd ama shaqo aan loo baahan sameeyay ina nasiixada oo qaadatay lana qofka waxa loo baahan yahay cilmi marka ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka cilmi u baran dad takhasusaad u siiyo shakhsi ahaan waxay hadan walaalkeen ka sheekayso xidig ma garanayo marka aan ka faa'iideysan qof saas oo kale yaqaan oo kale inaan ka faa'iideysan si gudbino ila khayr idin insha Allah ta'ala xalaqada soo socda aan ka sheekeyn doonaa biyaha muxuu yahay faa'iidadiisa وإنه حلقات بدو إلهي أبغي الكثير إلى الكثير مضاعفا ولو اقتصرت على القليل كفاني